puede. Azótame la buena. No la buena. Va el rocho. No la buena. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, degmadiisii oo maanta wangalkii lagu sameeyey oo Khamiis tahay. Degmada Dacarta gudoomiye degmada Dacarta waa degmo beereyle u badan, waa dad xoolo dhaqato u badan, waa dad ganacsiga aad ugu fiican, waa degmad ballaadhan oo 82 tuulo ayay xukuntaa. Marka ku soo dhawow, waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo walqasha degmada Dacarta oo hadda ku suganahay. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaan ka soo daahay munaasabaddii weyneyd ee xaflad ahayd, hase yeeshee allabarigii iyo ducadii waa soo gaadhay qadadiiba. Marka taa horena waa ka raadi gelinaa dadka, waxaan u dhimaynaa dadka kala qayb galo munaasabadda farxadda ah iyo inaanu hambalyeyno. Anuunbaa soo habsaamay dee saraakiishii xisbiga oo dhan way joogtay, labadooda dhinacba waxaa taagan saraakiishii ka soo qayb gashay munaasabadda ee goobjooga ahayd ee ka qayb qaatay dhammaan xafladii siday bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii. Waxaan shacbiga la wadaagayaa walqashaas, munaasabaddaas iyo farxaddaas. Waxaan u rajaynayaa degmadan insha allaahu inay noqoto degmooyinka kora ee Somaliland. Waxaan arkay dee hoolkii aan ku qadaynaynay oo kulliiba waxaas leeyahay degmooyinka inta badani hool intaa leeg ma lahaa. Marka waxaad muddo horumarkuu ku soo bilaabmay, waxaan runtii hambalyeynayaa dhammaan odayaasha deegaanka oo ugu horreeya Suldaan Axmed Daahir, suldaanka guud, iyo dhammaan salaadiinta kale iyo madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankan, iyaguna halkan jooga iyo shacbigaba. Waxaan leeyahay hambalyo insha allahu degmadii barakowdana ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bismi illaahi raxmaan raxiim. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. halkan waa degmadii Dacarta, waa 13kii bishii muxaram 1439 oo waafaqsan 5tii bishii oktoobar 2017kii. aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa gudoomiyaha musharax madaxweyne cabdiraxmaan cabdilaahi oo nagu soo sharifay, oonu ku casuumadinay inay noogu yimaadaan oo ina soo sharifaan. waxay noo sheegeen dibdhacoogaas inuu ku yimid howl xagga transportiga ahayd ama howl kaloo ay lahaayeen. waa ka gudoonay habsankaasi. meeshanna waxa weeye waa degmo beeraleya oo dhaqankeeda iyo nidaamkeeda uu yahay wax soo saar. magaaladu waa magaalada koraysa, waa magaalo u baahan waxqabsi. saddexda xisbi qaran, dowladda, shicibka, ganacsatada, ciddii wax ku darsanaysa aasaaskeega. iminka waddada aad soo marteen waa 30 kilometer kolka laga soo dhaadhaco laamiga. waxay u baahan tahay in la qorsheeyo. waxaan nusaac ahayn baynu ku gaari lahayn haddii waddadaas ay toos tahay. waxaanu uga fadhinaa gudoomiyaha iyo ciddii kale danaynaysaba Soomaaliland horumarkeeda inay ka qayb galaan oo iskuulladeeda, caafimaadkeega, wadooyinkeega, meel wal oo maanta Soomaaliland nin Soomaalilander ama inaan ay ku nooshahayba in maamulku u soo dhawaado oo wax lagu darsado oo la tabantaabiyo oo iskuulkii iyo caafimaadkii iyo wax alla wixii bulshada ay u baahnaydba laga helo. gudoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. waananu kugu soo dhaweynaynaa, raallina waanu ka nahay insha allah bidnillaahi alkariim. waanad mahadsantihiin. wajazaakum allah khayra aljazaa.